deegaan KNF midoobay ee gobolka Togdheer ayaa waxa kormeer ku soo maray wafdi ka socday xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka Togdheer iyadoo ay halkaas kala kulmeen soo dhaweyna dadka ku nool deegaan KNF midoobay ayaa waxa wafdiga halkaas tagay kula soo hadleen dadkii deegaanadaasi qaabkay u xoojin lahayn taageerada ay u hayaan xisbiga mucaaradka ee wadani sidoo kalena wax ka weydiyeen baahiyaha aasaasiga ah ee u baahan yihiin dadka ku nool deegaan KNF midoobay soo dhaweyn kadib halkan waxa ka sheegayaa anagu magaalo ahaan 180 waxaan loo heynaa codka xisbiga wadani socaanka ama yani ka saluugeen xisbiga hore talada hayay iyo maamulkiisa iyo qorshihiisa iyo waxqabadkiisa markii ay saluugeen ayna dhageysteen ee arkeen xisbiga wadani iyo qorshaha uu ugu talagalay dadkiisa hadii ay doortaan markii ay arkeen waxa ay dadkan oo dhammi raaceen oo ay taageereen xisbiga wadani waxaanu ahayn annagu garabkii xisbiga kulmiye ku jiri jiray ee magaalada Tanina Fadoobe iyaanu annagu ahay markii aanu aragnay xisbigaasi sida uu yahay iyo cadaalad la'aanta iyo waxyaabaha meesha ka soconaya waanu ka soo digarognaa xisbiga wadani baanu soo digarognaa kursiga ku cadiigso dayin ku wadke jalle calubax la jiir kaga cadow ma jaro ninkii ka xumaadayo xasid waxaan anagu nahay wadani wadani baanu nahay wadani baan nahay warkaya kuna raasayahay wadani baan nahay warkaya kuna raasayahay oo waa cadaynaynaa calaa kira wa horsidna haddanaanu codaynin calaa kiisa sare u kicin dhalasha ma wadaagna dhii kiisuna dani saga su sidi dogone lawa dabda ura wa fere ya dala ya na ana wa dalisha shari ga dai soro ga de dadwayna ku wa dan fa fi ya din talasima de afarta sayira durkene wa ku sadayde dad ninkii wadani deedanow daniyo xesho waanu arkaynaa taageeradan ballaadhan ee aad u muujiseen xisbiga wadani runtii waa mid laydinka filayay inaa u muujisaan waayo waxaa ka soo jeeda deegaankan hogaamiyaha xisbiga wadani xirsi cali xaaji xasan nasiib darra ah xildhibaankii aynu ka dooranay halkan inuu maanta bulshadii soo dooratay uu faramadhan ka taagan yahay oo goro magaandho inuu boori bagaandho la wareegayo deegaanadeenna waxaan leeyahay dhag loo taagin isaga iyo inta la socotaba runtii taageeradeenna waxaynu siinay hogaamiyaha xisbiga wadani xirsi cali xaaji xasan iyo xisbiga wadani runtii waxaana lagu kala bixi doonaa farta maalintaas ayaanu guusha ogaan doonaa xisbiga kulmiyana guud ahaan maalinta wuxuu ka laalaaban doonaa deegaanada soomaaliland insha allah bulshadana waxaanu leenahay waad heli doontaan isbeddel caafimaad qaba oo aad ku bedelataan maamulka iminka jira kulmiya oo ku fashilmay dhammaan waxqabadadii iyo aasaaskii uu ku lahaa deegaanada guud ahaanba jamhuuriyadda soomaaliland xirsibaa markuu soo hubsaday waxaa ku soo hursan isaguba hareeruba koo u kaha yiray hirdoglu inoo sahamiya hadan ku gadhaare humal lagu maguurine dadka waa loo horseedegay hawa khayr qabta muuqatiyo had gaalabe imcaynagu hadhay sare dad yo horusi soo